markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi uu soo gaaray kulliyadda tababarka saraakiisha ee Cabdillaahi Askar ee deegaanka Dararweyne waxa uu salaad sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad loogu fowladeynayo ciidamo tobar iyo arbis ciidan dhameystay oo ku biiray ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ku kala tababarteen kulliyadaha tobarada ee Dararweyne Sheekh Goray Cawl iyo Badar Wanaag kuwaasoo loogu talagalay jiidaha bari ee xuduudaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana madasha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku helinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada taliyaasha ciidamada qalabka sida bare saabka gobolka Marwada Jeex iyo mas'uuliyiin kale oo xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa taliyaha ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani ayaa ka warramay tababarka ciidamada ee qaateen iyo waajibaadka laga rabo mudane madaxweyne ciidanka halkan jooga waa in yaroo ka mid ah ciidankii faraha badnaa ee kulliyadaha Sheekh Badar Wanaag Dararweyne iyo Goray Cawlba ku jiray iminkana waxay diyaar u yihiin inay bari u kacaan xagga Sool intani Sool bay tagaysaa waxay nagu soo duulay Puntland iyo meelo badan oo kale iyo dad la soo adeegsaday oo gobolka ka tirsan dagaalada ka dhacaya anagu waa xarraga dagaalamanay dadka waanu turaanay magaaladana waanu turaanay weerar annagoo weerar nagu soo qaada mooyaane weerarna aan kumaanaan qaadin magaaladana waa tii aad amarkaaga hayd ha laga baxo waan ka baxnay haddana dagaalkii muu joogsan waayey ninkii baxaya buuraha jinkaa loo burburiyaaye waxaan la garanay baa meesha ka socda madaxweynaha Puntland wuu cadaystay maalintii dhaweyd wuxuu yihi weerar baan ku qaadaya halkaa mudane madaxweyne arrimii way joogsan waayeen wakaa Puntlandna ay leedahay annagaa dagaalamana haddaan markii hore xarraga dagaalamayne maanta xarraga dagaalamayne waa la isxiniya taabanaya oo runta la isku sheegaya nin walba waxay dhiishiisu u goysa ayuu leeyahay waxaan leenahay qolada reer Puntland labadeena seefood waa tii saawir noqota wasiirka gaashaandhigga ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa sharaxay ahmiyadda ciidamada qalabka sida ay ugu fadhiyaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxaad ku soo biirteen ciidanka qaranka oo ku suntan akhlaaq oon weligii lagu sheegin mid ku xadgudba xuquuqda aadamaha iyo sharafta maadaamu yahay ka la harsado maadaamu yahay ka ilaalinaya sharafta iyo milgaha dadnimo ee Soomaaliland idinkuna waxaan ilaah uga baryayna idan ka habaabin oo noqotaan kuwo akhlaaq leh kuwo geesiyaala kuwo la harsado maantana xaalad baa taagan inagu la dagaalamayno dadka reer Soomaaliland ee xayndaabka Soomaaliland ka mid a kuwaasaa la rabaa inay difaacdaan waxaan haybhaybta u wadaay waa kala qaybinta Soomaaliland idinkuna waxaa tihiin kuwii ka hortegay ee la dagaalamayey baa tihiin ciidankaad ku soo biirteen waa ciidankaas sharafta Soomaali loo cado ilaa waxa weeyaan tukarag nimanka difaacayaa tihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa bogaadin iyo hambalyo u diray gudahanba ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda waxaanu madaxweynuhu tilmaamay ciidamada tababarka carbiska dhammaystay isla markaana waxa uu tilmaamay waajibaadka hor yaalla waxaan aad u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee hal iyo habeen u xeegeen inay dadkoodu nabadgelyo ku seexdaan ku soo toosaan hantidoodu inay nabad gasho dadkeennu inay hore u maraan ku waxbaranaya kuba mushtara ku beer qodanaya iyo ku banaan joogaba
geesiyaasha ciidamada kala duwan ee magacyada badan leh ee ciidanka qaranku ugu xoog weyn yahay ee dadka noloshooda iyo nabadgelyadooda iyo mustaqbalkooda u heeganka ah ayaynu hambalyeelaynaa oynu u mahadnaqaynaa dhammaantood meel ay joogaan. ciidamadiina maanta tababar kuu soo xirmay, waxa aad ku abtirsanaysaan ciidanka qaranka oo ilaa intii dalkan Soomaaliland jiray difaaciisa iyo gobonimadiisa iyo sharaftiisa u soo dhimanayay oo ilaalinayay. waxaa ku abtirsanaysaan geesiyaasha iyo salam dhammaantood ayaa ku abtirsataan. waxaad ka mid noqonaysaan dadka ilaahay saaray mas-uuliyadda ummadda ee u taagan iyagu inaanay dan qof iyo tuqoys ka hadal ee danta ummadda oo dhan ay ka hadlaan oo ilaaliyaan. ciidamada qaranka qofka ku soo biiraa wuxuu u hurayaa naftiisa iyo maalkiisa inuu ilaaliyo qofka kale ee soomaalilandarkaa bulshadiisa. waxaad ku dardaarayaa dad difaac diin inaad ku dhaqantaan, dadka inaa ilaalisaan, wixii dalkaa dhibaayaba wax kale inaa hawl u geysan, taasay kuwada hawlgalaydaa. mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland ayaa dul istaagay dagaalka magaalada laascaanood, waxaanu madaxweynuhu ku baaqay baaq nabadeed. degahay soomaaliland waxaynu ugu baaqaynaa cid walba nabad, ninkii nabadda diidana waa iska celina oo isla daafacayna. dadkeenna asoolo waxaan leenahay haddii caqli inuu la isticmaalayo wadahadal ubin wax ku xallin karaa dadka shicibka rasoolo u tura oo ka daaya qaxa iyo colaadda waa mid soomaaliland iyo sool ka dhexeeya. dal walba waa jira khilaaf xuddisa, dal walba dadka jooga waxbay kala tirsadaan. sool ree sool waxaan leenahay wixiiasi waa khilaaf ka dhexeeya soomaaliland iyo gobolkeenna. diyaar baynu u nahay inaynu ka wada hadaltinimo walaalnimo khasaare intii dhacday ku filan in aynu nabad ku xalinaabaan ku baaqaynaa wixii waxgarada ee nabad doonaya. qofka aan nabad doonayn ee khasaaraha kusii socda waa qof aan soo dadka ku noolo u talinayn ee baabooda doonaya, soomaalilandna inuu lugta jiru dhaawaca doonaya. kaana waxaanu u leenahay talo ciidan oo adag oo dalka badbaadsa markay taasu kala dhacdo oo meel walba taagan u diyaar. ciidanka soomaaliland meel uu joogaba wax yeelayn maayo qof soomaaliland. waanu ka xuya khasaaraha gudaheena ee ay wadaan dad ku soo guuray soomaaliland ascaanood oo aan u turay uu kow ka yahay puntland oo laba tahay qaybaha shabaaba ee iminka ku sii fidaya inay ku ballaadhaan, ee ay ka mid tahay dad reer sool ah oo ay tarad ka qaldan tahay oo dadtooda aan arkin, ninkaala ha burbursan saasla ascaanood, ninka dadku ha qaxaan leh, ninka dadkoodi qaxinaya, ninkaala loo soo diri maaya hay-adaha ay maaragtay caawinaya, ninka nabadda diidaya reer soole anigu caqligaas u malin maayo mid soo dhisaya inuu yahay ee waa mid duminaya. nimanka culimada sheeganaya ee Nairobi hal qabiil uga soo hanjabaya ee hal qabiil culimada sheeganaya kuna soo degdegaya dagaal waa mid cusub, waa arrin nagu cusub. iminka culimo Nairobi ka soo hanjabaysa oo dagaal ka soo wada oo reer nimo soo dagaalamaysa waa mid subxaanaloo ka weyno ah. culimahaas oo lagu iiraan halkiinaasa barooqasin iska joogaa uleen. madaxweyne Biixi ayaa fariin waayeelnimo u diray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. markaa Puntland waxaan kula talin lahaa raayiga qaadki socon maayo haddaad ku xalinaysa mashkilad gudahaaga oo haysato oo gudahaaga balaaya ka taagan tahay oo sideedaa ku xalin soomaaliland oo ku duulaya soomaaliland kusoo duulitaankeeda khasaare booya guul kala kulmaysa ogow. kuwanta lagu sheegaya waa qayb al-shabaaba iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub aad u cusub keentay oo leh si qabiil ah ama hayb ah ayaanu u samaynaa dal dhexe oo aan Soomaaliyana ahayn Soomaalilandna ahayn ee magac haybeed leh. taasi mid suuragelisa maaha, ka suurtageli mayso oo qura xuduudda Soomaaliland kama suurtageliso. waxay ka suurtagelaysaa hadday suurtagelayso geer afrika oo dhan ba arrintaa dib loo walaaqaya, waayo
رضوان عيديد إسماعيل أكيد ورباهين تقرن كجمهورية سوماليلاند ديغان كدرر وينيه.